سيتوسان كبها وحرنيا إن واحد عذاب عبدالقادرو أنا أي كورس بان هاي هرت واتكو بعد هاي إن هاي ذي يا أبا هاي هاي ذي مركوغور رئيسي يدو إنا يربي قرستي حدي أبا هاي إيو هاي ذي أيس قرسدين إن هاي ذي أبا هاي ويس فهمي وايين إن أنا أو أي هاي ذي حاملة ذي دتهاي أو محان كورا هذا مركاون بشي ساقالات غشبي أبا هاي إيو هاي ذي كالتاقين هاي هادي كالتاقين أبي هايو een maxaan ku raahdaa hooyo way soo tagtay maadaama abo gobol kale uu maaragtay oo u dhashay hooyo ay la joogtay xagga la deganeyd hooyaday way soo tagtay ayada uur kale way soo waliba wuxuu ku jiraa abahay inta aad maaragtay umulasid iska joog een maxaan ku raahdaa aan kaasi umulino deetana hooyada gabadha u sheekay waxa lagu jiraa ilmuhu raba inuu kaala haro naxariis maaha هاي دوي صوب حسيتي قبل كأو دلالة بيت مادي إن سيد عمرك أتمي على بو ويك جوكتي وأم الشيء هاي مرك أم الشيء إن أيه دي بعد بطل أي ساري هاي دوي إن شقوني وحبي سكبلو دوي إن محنكول السوق أي محنكول هذا إن شق أي بلو دوي سوق جوك بين قطعي إن محنكول هذا هلك سي مرت عنا هاي جي وحكستر أوبا هنا هاي أي كوبيل جرت ما شاء الله هيا إن هل كي أنا جو حانكو صغر هذا يستي نبت أيدي أنا أيدي نبت جو هاي صو أيدي هو يو وقانا أي صغر هذا يستي هو صغري أي كور سيدو كن نقضي سيدو حكو صبرتي هو يدي مركان لبس سنو ملها أنشري أي أبي جورستي بحين جورستنين een guri way degtay suuq ay sidii uga shaqeynaysay iskama aysan deyn marka haa halkii bay sidii u shaqeynaysay anuu ayaydii ba sidii ma aragtay hooyaday waxay bilowday een inay dhaldhasho oo ninka kale u dhaldhasho een abdulqadir oo ayay markay ma aragtay hooyaday u mushubo tagtaa gacantay si qabata ilma yar ilma hayr yar waan jecelaa ilmi yar ama sidaa u qabtaa een hooyaday ilma hayray markaa dhashay waxaad moodayna ku curatay aad bay u jeceshahay ilmi yar hadaan saa u qabto anigu ilma yar oo kale un baanahay een hadaan saa u qabto een hooyo way igu soo buudaa na ilma yar hayga ridin na ilma yar hayga dilin na ilma hayar een markaa anigu aad u yar bay cuqdadi markaa ay gashay sorry hey sorry samur the clear guys dadka hooyooyinkood ku xumaadaan waa dadka nolosha ugu xun soo mara way hooyadu waa qofka kaliya tii nolosha farxadna ku siin kara markaad yar tahay xumaanna ku gelin kara ku socon een abdulqadirow waxaa ku soo garaadsaday anigoo dee waa gabadh weyn baa soo noqday oo wax kala garagaranaysa qofka jecel iyo qofka naceeb qofka u roon iyo qofka u daran een kala garanaysa marka hooyaday marka la yiraahdo ilmo yar bay umushay ee banu caruur jeclaayo ayadayna kaliya bay haysataa markaasaan cararaa alaayay hooyo ilmo yar bay umushay alaayay ka walaalkeen soo eegnay ilmaha yar waa walaalkay ayay soo carar markaasaan ayay soo kiciyay markaasaan u tagnaa ilmihii yaraaba intaan ku boodo dhudhunkadaa qabtaa hooyo dharbaaxay bab igaga siisaa na ilmaha yar iga daa oo duufkaagan iyo waxaagan maanta oo dhammaad banaanka ordisay een hay yuu caburine haya marka een dee su'aal ma weydiin karo sina caruur waanu ahay laakiin calooshan ka xumaada waan yar baxaa abdulqaadirow suuligan galaa waa soo ooyaa oo soo fool dhaqdaa waa soo noqdaa haya een ilaahay intan tuman jir gaadhayay ilmahayaasha hooyo dhaldhaloso waan jeclaa abdulqaadirow marka ilmaha u weyn saddex sanaan ka weynahay een markii dambe dad caruurnimo isku soo gaaray baan nahayo intan ayaydii ka baxsaday baan hooyaday u tagay caruurta u tagay waan la ciyaara abdulqaadirow haday doonaan gurigeyga soo saarana dhaaf bay ku dhahaan nooga bax guriga haa taaqada ka soo wareega hooyoy hebel iyo hebel waxaynu ku dhahaan gurigeyga noo dhaaf hooyo albaabkayga fura hooyo albaabka way iga xidheen abdulqaadirow 12 ka maanta taaqada yar ee banaankay dambeen taagan hooyo albaabkayga fura هاي عيال في الباب كي يقصوا حدين هاي يا إذا سن هيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هاي عبد القادر منك اللي يقف روايو
baan iska tagaa ayaanu tagaano ooyaya maxaa ku helay hebel iyo hebel way soo eriyeen gurigooda way iga soo eriyeen daaha u tegana ila jooga aniga maxaad ka doonaysaa hooy ayaynaan la soo ciyaaraan rabaa ayay gacantay qabato intay soo kala layso bay ku tiraahdaa maxaa u diidaysaan waa walaashiinaa dee ilmahaaga wax u sheeg oo waxaa tiraahdaa waa curadaydii oo waa walaashiin dhe oo way idinka weyn tahay dhe maxaa ilmaha miyaan isku mid kuu ahayn taas waa naaqayla badan buuqeeda ma raba iga kaxee sababta u samaynaysaa garanaya hooyooyin badan waxaa jira ninka dambe guursadaan aada u jecel deetana caruurtu ma ka dhex arkaysaa kan kalena adiga kaa dhex arkaysaa ninkii hore ka tegey aabbaha deetana wataa ku ereytay ku socon markaas dee caruuri caqli male cabduqaadirowe markay ayay hooyaysa soo maagaa ayay gacantay soo qabsato maakanyasaa kuku anfici doona allaag og ee caruurtaada adaa dhalaye dee isku sii ula dhaqan haddaad dee kasoo heshay meeshaad ka timina noo sheeg haddaadan waxay tiri haddaadan aanan garanahayn meeshii aad maaragtay adoo uur le aada noo iman lahayn adoo wata aad noo iman haddaanan garan lahayn adoo uur le adoo wata aad noo iman lahayd dee waxaan is oran lahayn way soo hesha si ka dhigo ayaday markasta waxbay u sheegi jirtay cabduqaadiro ma daayo waa carara waa la soo ciyaaraa la soo ciyaar baan isidhaahdaa labada waaweyn waybay ximinayaanba na dhaaf gurigeyga noo dhaaf aniga hooyo noo tahay car weydii caryaad jeceshahay dhe anigaba wallaahi waa hooyada way jeceshahay car soo weydii waa u tagaa hooyay aniga iyo hebelkeebaadna jeceshahay hadday doonto ilama hadasho isagaa la hadlaya ee hooyo managa jeceshahay mise heblaayo may hooyaydii adaan ku jeclahay way u jawaabisaa cabdiqaadir markaan 12 sano ahaa ayaan ka niya jabay hooyaday markaa ayeyday baan iskala joogaa ayeyday baan maxaan ku dhaahdaa u shaqeeyaa cagaha u duugaa wax kasta u qabtaa guriga uga shaqeeyaa maskaxdayda hooyaday waan ka saaray cuqdad baan ka qaaday maxaan ku dhaahdaa waxyaalihii magaranaysa waxaan aaminay aniga inay kuwan iga jeceshahay inay anigana ineceb tahay waan imaaday hooyadayba ayadaybaa sidii ula joogay maxaan ku dhaahdaa hooyadaabaa u mushay waxaan ku dhahdaa ayay anigu maaragtay hawl baan hayaa u tag adigu uma tago juuq uma idhaahdo hooyaday markay xoogaygiiyo shaqadii iyo wixii ay aragtay inaan bartay markasta umusho amba caruurta meel aadayso waxay tiraahdaa ii soo dir naagta gurigaaga joogta caruurta ha iga sii reebtee cabduqaadiro caruurtaan ka sii reebaa waa la ii diraa ma diidi karo moogtahay waa la ii diraa guriga cabduqaadiro caruurtii ilaa iyo 4 ugu waaweyn intay iskugu kay tagaan bay naag cad oo qurux badanna waan ahay dubka iga dhigaa way ku diraanba waybay dilaan walaalahay markay ii timaada baan ku dhahda hooye way idileeno wakaaso iskugu kay tago ma iska celisi baal wuxuuna dhareerka way la doqontii naanaga banamiiti yahay haddana anigii bay sii cayda ayaanu tagaana maxaa sidan kuu galay ayay way iskugu kay tageen ee ii soo dir naa kuu soo diri maaye bay tiri naa kuu soo diri maaye caruurtan xunxun aad kibrisay de iyaga iskaga tag ilaa dadka wadila way garanayaane mid kuu soo diri maayo nabaradii bay ayay ii dhayasaa wejigii bay ii dhayasaa cabduqaadirow ayadii markay aragtay inaan igu tiri dee u teg maysid ana waan iska joogay inta ayay la soo kortay loof soo dira ayayima ayayadu waxay ahayd besti ku soco haa wallaahi anaa la soo karay igu duceeyay way iga xanuunsanaysaa caawa inuu ilaahay ii caafiya ayeeyo aamiin waxaa dhacday markaa waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo weynaaday walaalahaynoo luculoobay ayayda markay xanuunsato ay hooyo noo timaadaanba kuwa yaryar wadato ama kuwa waaweyn wadato ma salaamo wejigan ka dadba xaggaasaan uga sii jeestaa waan dhibsadaa inteera guriga joogto amba waan baxaa ayay waxay u tiraahdaa waa hooyo ee hooyaduna ilmaha yaryarbay inta badan maaragtay istiraahdaa dee ilmaha weyn waxaan ku dhahay waxba kuma sameeya laakiin way necebtahay anigu waa ogahay waxba maarata niyadda aniga hayo dhisin waxaa dhacday inaa iska soo weynaaday halkii sidii ku soo weynaaday hooyaday markaa ayay telefon markii u horeysay telefoonadu soo baxeen bay ahayd
أي تليفون يربى إي إي بس مركى إي إي بس أي أي هاي يساوى ده أو إن وحن كويدي إن إي كالي كالي دركى إي ميت سكول كمر كان في أحدان دهنا ظهر كمر كان جوري جنتت كان سي قد قديسيو أو أبتياش بيتشوجا إن أي قبل يرى معركة بادي هلاك كنيو كان إلا جودة شوقة تتكا صورن بان هيا إن حنكو ده هذا يا مسؤول كأهي بحنكو ده ظهور كمر كان تتكا سوكل قديسي عن كوي منايا رر كانوا صومايرا إن عيال كده لما شيا كيستو ولا على هلا ما هلا إن نايا ويي صومايرا نايا إن شغالي هدركا إن قرن قرمان تسكب بحيان رك تسكب بحيان يقول صوتور ترى أنا أدرك يصير دمينا يا إيه هاي أدر بيك تكت أنت أدرك يرى أوروريا نادي ما يد حد أول كله تيجي سر درك حنقول هذا رئيس كبحيان أمي أمي ما يرى يا بانكور أنا متشاري هذا ندينا هاي أدي عرور هذا أتكات هاي أنا كل هاي مكه هو كله ما يا عيال كم كان أدرك يدمي أي أنت قرمان يصير ولا سك صوب بحيان بيجي هذا نايا شاري هذا درك نومي شاري هذا درك بامانت إيمانسا على هاي شارية دار كويتي مي أرن ما يسوى ولاشين عيب وإذا دب در انتهين هاي شارية دار كويتي مي مركا دار كي دمي ميشي مسيح ربا دار كو ميري باو حي كولا هذا هاي إن وحي كولا ينايا شارية داي دار كي انتا نسكا بحنا نكو در مركا سان كولي كو داري مايو دار كي با انتي أروريا بيدين هاي انتا زيكا تكتاي هاي تاس هوي ما هاي جايز شاشة دي اقرعة ودد كتوري هاي شاقرين تاس شاقرين كو سوا مركا سي قطرة دانا دركا انتا نميد ميودد محان كول اي هاد رئيس كبحيان بان كول انو دركا دي سوا دكتا وان دمي انتا ناكو دار وحوكو يالي ميسي اي كوما تار ايا بان كولي انو عيا كني عايا يا شاريات باد نوتا مركا دمي دركا كياناي انو شاريات دي ميهي ساا اوغو شاك عيال كاگا متاكال عيال ما هابا بان كول أنا وان أوجا هيسد حسين أنت هيك وين هيو أيدي بأي شيء طاي هكون شقيان هدي كان أنت هكون شقيان يسني في لجاديني وقت ترى هيا أو بابد البحر أو بابد كان يسد هيا إيه ساقبتهم بيتر هيا عد قادر ولا يدلي ولا يساق جرع عيام حنقول هذا يدي عرض وسوق يتجنو إن عبار بلا يساق بشقنا ويا إسكسو تجيو وحنك دارت دي بقدم بس وهو يضع انت دو احترك ارتدتر مركا دو احترك الويدين اسكاقا آمو وان ارقا ويخلدن تهي انتاس اوردن وحان كوسو كوريني انا نحن معلن على العقدة دو قادن لكن تدي انيقا افانا لحين دي مقابان كرايي عبد القادر ودي باوضن بيسو قمان تيجين هادي هادا باشي اكادو اتكان ساي اي ذا بحانو سطي اتكات اي مركا حانو سطي وي حانو سطي وي رفاد دي وي سكراد دي een maxaan ku dhuliyaal bay noqotay een dhabtayday markii dambe adu muddo 8 bilood ay xanuusanaysay dhabtayday ku dhimatay ayay markii dambe naa ilaahu na rajaan haye een ayay markii dhabtayday ku dhimatay een deen loo yimiyo la aasiyo oo maxaan ku raahda gurigii aan deganeyn maxaan markaa ayay laba gabdhood kaliya tii dhashay wax wiila ma aysan dhalin ayay markii ay si dardaar misay guriga qayb kamida waxay tiri guri weyn buu markaa ahaa oo 8 qol ah waxay tiri labada qol markay qaybinaysay ay de maxaan ku ay ka baqaseen dhimato oo kale amba dhalkeeda labada qol waxay tiri gabadhaas yareen ayayda oo haybaale ee bahkoonida ah ee hooyadii carruurta luqadda ku abuureen inta kalena sidii ay idinku kala qaybsamayso markaa wiil ay habarar u tahay ayaa markaa ay la dardaar masay leedahay in gabadha dhaayar baale aw hada dhinto maxaan ku dhahdaa waana la igu qoray inta kalena waa dhaxal deelabada gabdhood iyo iyaga uma kala qaybsanaya bay tiri ay waa dhimatay waa la aasay hooyaday way soo carartay oo todobaadii way gogoshiba la laabin bay carruurtii oo dhan gurigii ay soo kaxaysay gurigii bay soo degtay marka jaariyadii ay rabeen aan noqdo toos ba markan u noqday marka ayayday allah u naxariistay markay dhimanaysay karoorada habo weyn
baygu tiri in ha iskaga sheegin. Caawa hadaa dhinto adaa iskale, haddii dhibaato kugu dhacdo isku furdaami, haddii maaragtay ay aad wax dareento waa hanti intaysan kaaga tegaya. Waayahay baan ku yidhi. Markaa qarso baygu tiri, hadeer kac, sanduuqayga fur, ka soo saar qarso. Cabdiqaadiro waan kacayo sidii baan sameeyayo dahabkii qarsadayo ayay marka waxyaalahan oo dhan igu leedahay. Aniga aad iyo aad baan u murugaysanahay oo wax walba nolosheeda ayaa iga wanaagsan. Markaa waayahay baan ku yidhi, aduu dahabkii qarsadayo waata toddobadii bayadan la gaadhin soo guurtay buuq qaylo waxaan qabo naya naagtii gurigan joogtay meeda ayay sanduuqyadeedii furfur sanduuqyada maxaa ku jira waan fura dahabkeedii mee ma garanaya anigu daayay dahabkeedii inda weyba dahabba ma oolin islaamo yararoo ay lacagta u dhiiban jirtay oo maxaan ku idhaahdaa bakhaar haystabay u tagtay hooyo dahabkii ay idiin dhiibtay naanaga dahabna hooyadaa nooma dhiibin oo dahab iyo lacag baan u dhiibay bay tiriye naa maanu arag anagu dahab iyo lacagtoona nooma dhiibin way isbeen fariimaysaa waxbaysaa u raadinaysaa cabdiqaadir waxaa dhacday gurigiiba sidii kusoo degtay buuq qaylo diliin maxaan ku idhaahdaa cayi aflagaado cabdiqaadiro inan baa wada sheekaysanay inankii markaan wada sheekaysanay oo aan muddo wada sheekaysananay baa wuxuu dareemay in maaragtay meesha dhibaato iga haysato oo ilowgeyga fara badan oo inankaa 5 daqiiqo banaanka lama istaagi karo lama sheekaysan karo waxaa noqday qof aad iyo aad u dhibaataysan u rafaadsan maxaan ku idhaahdaa warwar qabta markasta ooyasa markaa qofku markuu ku naxariisto oo uu maaragtay ku dareemayo waxaa ku qabanaysa inaad maaragtay mar aliyi markuu wiilkaasi ugu laa waan ku dareensanahay dhibaatadaada waan dareensanahay kulli xagga xaafadda ayaa dee dhibaata ka haysataa problem ka haystaa waan isku ooyaayo waa ku nafisay maxaad la ooyaysa waxna uma sheego waa ooyaa un waxba uma sheego maanta dambe guur buu isoo bandhigay wuxuu igu yidhi guurkayga diyaar buu tahay inaan ku guursado oo maaragtay nin isku filana maanta waanahay maxaan kula ku dhaqan kara adigana xoogay waxaan dareemayaa inaa maaragtay xoogay dhibaata guriga kaa haysato kana xushoonaysid inaad maaragtay waalidka aad dee aad wax ka sheegto oo istiraahdo dee aad si leedahay waxba ha ka sheegin reerkiina. Cabdiqani xaaji October soo dhow walaalkay. Markaa waxaa dhacday cabdiqaadir oo halkii qayb su-aalo la furaa la bilaabay ku soco waa qaybtay ku soco cabdiqaadir waxaa dhacday habeenki maalinta dambe adigu waxaan ku yiri okay waayahay aabahay gobolkaas u degan yahay aabahay baan u tegaya waan baxsanayaa isoo doon waayahay buu yidhi cabdiqaadirow maalin maalmaha kamidaba aniga oo aanan weli baxsan intaanan weli baxsan suuqaan tegey suuqi markaan tegey islaamo yaro ayadii saaxiib la tahay ayaa ii yeedhay ayay see tahay islaamihii markaan arkay waan muraara dilac waa ooy markaan arkay baan ooyey waan u imaaday waxay kuleedan sidee tahay ka wara xaaladaha markaa markay arkay inaan ooyey way ii aamusiiyeen waxay gu yidhahdeen kaalay waa u tegay bakhaarkoodii bay ila galeen waxay gu tiri ayadaa waxay nagula dardaarantay markastoo dhibaato ku haysato inaan ku caawino lacag yarna way noo dhiibtay lacagtaas maxaan ku idhaahdaa ayadaa noo dhiibtay waxay tiri gabadhaas basiiya lacagtiina waata markaa waa lacag yaro 700 oo dollar markaa gaadhaysa
lacagti markaan aan ka soo qaatay dayna baxsaday ma rabay waan cararay aabahay ma baxsaday inankii waa yimi waa isoo doonay inanka hadduu yimaaday oo isoo doonay oo maxaan ku idhaahdaa aan halkii maxaan ku idhaahdaa ayaama joogay oo aabahay ninkii ii meheriyey oo si sharaf laygu soo doonay oo halkaa ay xafladeedii meherku ka dhacday deetana waxaan ku anigu xaafadii iyo hooyadii waan ka baqaya waxaad samaysaa guriga inoo hagaaji inoo dhammaystir marka aad wax walba dhammaystirato ayaan maaragtay xaggan imaanaya oo kusoo raacaya. Marya Ruuna, haa dahabkii waan qaatay qaali. Waxaa dhacday markaa adigu ninka gurigii ilaa lix bilood buu ku dhammaystay. Lix bilood markuu ku dhammaystay habeen habeenada kamid hooyo la socdasho iyo macaaney maxaan ku irahday kolleyba haddii lagu hoynayo aniga ceebay igu tahay gabadhaydiibaa tahay adaareerka ugu weynaa halkanaan maaragtay kaa galbinayaa ha iceebaynin soo bax waayahay baan ku idhiyo dee waxaad oo ilaahay maanta haddii ay hooyo meeshii baan tegay cabduqaadiro wejigii bay bedeshay xeeriyaan ku xirayaabay ti wixiiba khalaas adigu iska tegay gurigaygii baan iska tegay reerkaygii baan iska maamushay ilmihii u horreeyey baan dhalay nin aada u wanaagsan buu ahaa wiil baan ku curtay haddana sanadkii dambeba gabadh baan dhalay markaas ilmihii saddexaad uurkiisa anoole oo intaas saddexdaa labada caruur aan dhalayay ka korinayay maasha allah si qurux badan oo maxaan ku irahdaa ixtiraan leh oo kala dambeyn leh baan ninkayga ku wada noolay anigii gurigaygu aan gurigaygana ku haystay isna si sharaf leh cabduqaadirow hooyadii ninka hooyadii anigana sodohday ah baa waxaa laga soo hal mar baa waxay tiri gabadh labaad guurso waa inaad gabadh labaad guursataa dookhaagii iyo caqligaa gabadhii markuu guursaday anigana waa inaad markayga maqashaa waa kuu ducaynayaa waa kan wuxuu ku hooyo guursan maayeygada adigu hooyadii siday u daba socotay ay u lahayd guurso ayuu gabadhii labaad gabadhii labaad markuu guursaday yaan cabduqaadir aniguna ka niyad jabay aan ku uri may reer ma haysanayo ma rabo warqadaydaysi ilmihii yaraa ilmihii saddexaad markaa uurkiisaan leeyahay oo uur yara cabduqaadir oo karooradii dahabka ahayd iyo lacagtii yareed wix yaraa uruursaday hagbadihii yaraa biilkayga ka gelayay waxyaalihii oo dhan maxaan ku irahdaa horta ninkii markaan kala tagnay wuxuu igu hurday haddaan kala tagnay walaal anigu reer baan maaragtay aad diiday dee reerkaaga inaad haysato dee waka ninkii hal mar buu macal biilkiiga goosta cabduqaadir hadana kubadeeda guriga hooyaan ku noqday guriga hooyaan ku noolaan kari waaye dhibaatadii mid ka daran baa aan keliga ku noolaa markii dambe anigoo laba caruur haysta adigu tahriib baan ku dhufta intaana ku dhufan baa gabadh aada u wanaagsan aanu saaxiib ahaan yaraantayadiina isku maaragtay iskuul ahaan jirnay ayaan la xiriiray oo maaragtay qurbaha joogta inantii baan la sheeksheekaystana waa dhibaatadaas ay haysata ninkiina waan kala tagnay waxaali waxaan sameyna ma aqaani hooyadayna maaragtay ayadiina waa dhibatay hooyadayna way gubtay oo maxaan ku irahda haddaan carurta lagugu biilayn idhaafbay gu jiri maxaan sameeyaa maamed iskasoo tahriibtay caruurtana reerkii dhalay kaga timaadi ya maad iska soo tahriibtay caruurta reerkii dhalay maad kaga timaadido hadhow waad ka haysanaysaaye aday kuusoo korayaane iska soo tahriib lacagtan aanaa kaa bixinayo tahriibka cabduqaadir lacagtii tahriibkii sidii igaga bixisay maxaan ku idhaahdaa lacagtii markay iisoo dirtay haddana waa layla hadlay waxaa layguna iska daa tahriibka wax fiican maaha ha tahriibin uur baad leedahay caruur baa haysataa iska deexaya waaye baan ku yidhiyo inan kalaa markaa aada iila maaragtay gobolkaygan usoo guur bay gu tiri halkaagan ka shaqayso waa magaalo weyn shaqay leedahay caruurta intaad maaragtay shaqaysanaysid aada wax qabsanaysid waan kula haynayaa
aniga igu soo dagwa kaa gabaa dhibaantadeeda qaatay dad fara badan waxay igulaadeen tahriibkiiska dee daa fiican waan haystay cabdiqaadir waan tegey magaalada kalean tegey gabadhii baa u tegey maasha allah markaan saa magaalada u geliyey ninkeeda ii soo dirtay oo isoo qaaday maxaan ku dhaa gurigii buu keenay adigu waa shaqaystay gabadhii markaan damcay inaan gurigeedii ka guuro waxay igu tiri may ha guuri halkan la deganow maxaan ku dhaa iska shaqayso caruurtaadu caruur masaakiina ilmihii saddexaadan waan dhalaya garo intii aan gurguuraye waxaa caruurtii meel xareysan geystay habeenkiina laga kala caruurtiina laga qaado cabdiqaadirow hadday adkaanasaaye iga adkee ugaasatay iga adkee intaanu fadhinaba intaas ku soco meeshii magaaladii baan la qabsaday maxaan ku dhahdaa dukaan weyn baan furtay oo shoppinka ah oo qayb dumarka maaragtay ay agabkooda oo dhan oo kala duwan labis hadday noqoto shopin hadday noqoto udug hadday noqoto meeshi baan la qabsaday kaal carag baan noqday maxaan ku dhahdaa cabdiqaadirow aroortii markaan soo baxayo guriga ka soo baxayo unbaa wuxuu igu yidhaahdaa odaygeedu kaala kusii qaade hadda guriga dhexdiisa markaan joognay ma yidhahda kaala ku qaadne ma ninkii saaxiibada inantii ugu jira inantii inankii mar alihii markuu guriga markaan diyaar garoobay uu arkay inaan baxayo wuu sii yar hor baxaa gaadi buu wataa markaa wuu sii yar baxaa markuu sidaa usii yar baxo wadadu way sii taagan yahay ugaaso hee dee kaalay markaasaan kula hee walaa kaala kusii qaada shaqadii ku geeyey wuu isii qaada aroo kastuu isii qaada habeenkii fiidkii markay tahay wuu isoo qaadaa guriga agtiisa uu dhigaa cabdiqaadirow ninkii goor aan ka helay oo aniga oo mar walba isagii telefoonkiisa sugay uu isoo yar wacaa haye seetahay ma fiican tahay ka war xaaladaha qolkaaga hortiisa waxaan kuu dhigay cashee ka qaado gabadhii gurigiisana gabadhiidii waa joogtaa guri cashu kuu dhigaaba markuu gurigiisa soo gelayo baa wuxuu igu yidhaahdaa guriga hortiisa cashaan kuu dhigaye ee qolkee ka qaado cabdiqaadiro sidii ku ahayd caruurteedu marmarka qaar shopping buu sabiyaa marka kuwiisa usoo iibinayo wax kasta kaala iska arag cabdiqaadiro ninkii anagoo xataa sheekayga ma dalban anagoo isla sheekaysananaa oo isla kaftamanaa oo casha tegana oo aan wacayo waxay soo qaad markaa soo socotid oo gabadhiimarka casha tegasaas markaa casho tagana waan baxayaa maxageed aadii bay odhanaysaa gaariga marka kuu qaado gamciisa saa mu saarataa snaabkaama saa usoo dhigaa dhac ya snaabka yar baama saa usoo dhiga inta labada gamcuu saa isugu baalkay waxay igu tiraahdaanaa ninkan faniga aad baratay oo gamciisa ma garanayso gamciisa detaydan dur saaraa imaanka alla kaa qaad cabdiqaadir adigu ninkii jacaylkii adduunkana dhex maray jacaylkii adduunka ayaabaana dhex maray waxaan ku iri ninkii waa kaygu yiri waa kan maxaan ku leeda gurigan ka guur anaa guri kuu kiraynaya sidan waa caqabad bay igu tahay dhib bay igu tahay marka alihii markaan maaragtay aan gurigayga imaado inaan adiga kula farxaan doonayaa gabadheedu xaaskiisu markay aanu saddexdeeda wada sheekaysanano xaaskiisu maaragtay ay su-aal uu maaragtay aan weydiiyo oo si guud aan su-aal u weydiiyo markiiba uu iga jawaabaya haddaan hadlo hadalka markiiba uu kusoo darsanayaa gabadhii saasay noo eegta way yaaban tahay hablo yaa khaldan labadaas ma ninkaa khaldan mise gabadha labadoodaas yaa khaldan ninka guriga leh iyo gabadhan lasoo dhaweeye saaxiibadii soo dhaweysay qalad kale ninkaa qalad kale waa qosolka gabadhaa leh waa oohinta ku soco cabdiqaadir waxaan sameeyey markaa adigu maalinta dambe wuxuu sameeyey guri baan kuusoo karinaya bay guri waa ayha baan ku idhi guriga bii soo kareeyey guriga bii soo kareeyey alaabtii ugu quruxda badnayd buu idhiga wuxuu ku yihi alaab alihii alaabdaa jeceshahay wuu iisoo sasawiraa anoo meheradayda jooga iisoo sawiraa hurdada fadhiga maxayga cabdiqaadirow afar maqsin ayuu intuu kareeyey ii gogle maasha allah maasha allah samurda ka dhiga maasha allah
afartii maqsi markuu googlay oo wax walba dhegka siiyey oo kaale arag ayaabaa waxaan ku idhi aan soo tegay gurigii baan degay waxaan ku walaalay waa macaanay waa mahadsan tahay jasaakallaa kheyr ilaahay abaalkeeda maaragtay anigu dee gudi karamayna abaale bili aadan baa nahay ilaahay abaalka ha ku siiyey cabduqaadirow gurigii baan soo degay gurigi walaala ma soo arkaa haa waad soo arki kartaa gurigiibay saa u eegtay maasha allah oo imaad sheegin intaad alaabta dhigaysay oo alaabta kale intaad dhigaysay imaad sheegin oo maxaa dhacay oo markaasaan ku uri demay maalinba in baan dhigayay gurigan muddu igu qaatayo waxaan sidhi saaxiibada way ka xumaanaysaa hebe u sheegin dee waad igi diiday inaan guri karaysta mar horena ii diiday masaasaa haa okay waa caadi haddaa cabduqaadir gurigii baan usoo guuray gabar shaqaalaa baan qabsaday ciyaalkii baan meeshii geystay waxbarashadoodii geystay dee maxaan ku raahdaa halkaas iigu yimaadaa halkaasa raashinka guriga bishu markay dhammaato aniga iisoo aan gurigii aan gaadhigiisa kusoo maaragtay guriga alaabta wuxuu u baahan yahay o dhan raashinkii billaha ahaa wax kasta guriga u baahan yahay dee waa nin laba reer un deeleh meherkii un baa naga dhimane marka adiga maalinti ku yimaadaa maya de weligiis maanaan mehersan maalinhii habeen marka uu yimaadaayo fiidkii unoo yimaadaayo maxaan ku rahdaa cashadu ii keena habeen habeen uu kaxeeyaa waan soo wada cashaynaa waan soo wada sheekaysanaa fiyuugaan tagnaa maaragtay de maasha allah laba qof aad iskugu faraxsan aad isku jecel cabduqaadirow waa kaygu yidhi aniga khalaas wayga dhan tahay waynaan ku guursadaa wayna guursataa haa deba horta inaynu in muddo sii wada sheekaysano caruurtuna hayga yar korto maiga deys adigu haddana wuxuu isiiyey lix bilood lixda bilood hadday dhammaato guur baan diyaaru ahay buu yidhi waay ahay baan ku yidhi isna shaqadiisiibuu sidii ku watay sidii baan u wada sheekaysananay sidii baan kaale arag u ahayn jacaylkii adduunka cabduqaadirow waa aniga sii jeclaaday lixdii bilood yacni waxaan u qaaday jacayl aan xaddhaafa aniga qudhaydo maasha allah maasha allah wax dee la jeclaadade nin wanaagsan dee gabadha hadda aragta nin wanaagsan oo gurigiisa u wanaagsan dee iyadana u wanaagsan anaya moogta oo jeclaanaysaa waxaan waa jacaylka soo maha aad iyo aad wadilamaashaallah waxaa dhacday markaa adigu lixdii bilood marka laba bilood ka dhineed baan ku yidhi may anigu waxaan rabaa inaynu isguursano masaasaa rabtaa haa okay waayahay cabduqaadirow ninkii waa isguursanay maasha allah markaan isguursanay waxaa dhacday wuxuu igu yihi halkan waxaan kula joogayaa muddo laba wiiga labadaa wiig kadib jadwal baynu degsanaynaa hay waayahay baan ku yidhi labadii wiig baan halkii aroos ku ahayn maxaan guriga kama baxo shaqada ma tago meella uma baxo habeen iyo maalin anigaaba shaqada tago markaa wiig joogay shaqadaydii dib ugu noqday maxaan ku idhaahdaa cabduqaadiro markii labadii wiig dhammaatay buu igu yidhi jadwalkii baan caawa degsananaa berina labadii wiig waa dhammaatay waan amba baxayaa dee soo fadhiiso hay saaxiibadana weli ma ogaa ma ogaa dee wuxuu ku yidhiba markaan ii sheegayaa wuxuu igu yidhi horta xaaskaygii waxaan ku idhi magaalo markaa heblaayo halkaa inoo jirta ayaan maaragtay tegayaa laba wiig baan ku maqnaanayaa shaqada awgeed wakaa sidaa ula soco horta shaqaan ku maqana gabadhe shaqadan kusoo maqnaana waan dhammaysta walaba waxaad samaynaysaa horta waxaad samaynaysaa anigu dee xaaskaygu waxaan ka ballan qaaday inaanan la guursan laakiin waxa weeyaan dee inaan maaragtay maadaamaan kaa helay aan ku jeclaaday dee way noqon weyday ismana lahayn gabadhan oo kalead arki doontaa gabadh gabadhaada ka qurux badan baad arki doontaa marka anyway dee ilaahay dee raggana afar buu baneeyey waxaad samaysaa inta gabadhaydu ay xaaladeeda si fiican ka noqonayso waa inaan maalintii ku yimaado aanan habeenkii ku imaan subxaanallah habeen dan
maalinti baan ku imanaya 2-3 saacadood baan kula joogayaa, waxaad u baahantay baan suuqa kaaga soo qaadaya, adeegyada iyo waxa ma aragtay raashinka culculus baan kugu soo qaadaya. Dee maxaan ku dhahdaa saasin ku kala nabadgelinaa, anigu xaaskaygana ma rabo inay ogaato inaan xaas labaad qabo. Marxaba, haye baan ku yidhi. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa iska tegi. Habeen aroon wuxuu ii yimaadaa meelaha bacdal duhur buu ii yimaadaa, inta duhurka iyo salaada casar u dhexaysu ila joogaa wuu iska tagaa. Subxaanallah, subxaanallah. Hablo waxaa ma ogolaan laydeen? Hablo ma ogolaan laydeen in maalintii keliya ta lagu yimaado, habeenkiina keliya galgalato? Bal ceebka xun mee jirti ilaabeed ku dhaariye. Waan ogolaan inta weligii ma ogolaadeen waa qosolka. Wariya hablii masaasa u xaaladu way idin jeexjeexda. Ku soco. Cabdiqaadirow, maalintii buu ninkaasi dee maalintii la ima qabee waxaa la qabaa inta duhur iyo casar u dhexaysa, oo weliba maalinta jimcaha aysan ku jirin. Maalinta jimcaha gurigiisa kama soo baxo. A'uudhu billaahi min ash-shaytaani rajiim. Maalinta jimcaha cashadii ma jirto, maxaygii ma jirto, anigii buuq waa ciil iyo caaro. Na maxaa uga ogolaatay? Na maxaan ku rada sida maxaad anigii baa maaragtay fikir isku riday, anigii baa maaragtay waxaan dareemayaa inaan khaldamay, waxaan dareemayaa inaan maaragtay dee naagtan maxay ka waxaan sababta naagtan maxay ku dheertahay? Naagtan habeenkii lala soco lala ilaahay afar buu beneyey, habeenna waa inuu iyada la jooga, habeenna adi kula jooga, hadduu toddoba la jooga waa inuu toddoba kula jooga. Anu maanta dabaan u yeedhay, waxaan ku wareeyay dhegeyso, aniga gabadhaadu maxay dheertahay? Maxuu kuma dheeraa fariid ku soco? Aniga gabadhaadu maxay dheertahay? Guuri maxaa ka hadlasaa gabadhan xaalkan keenay? Markaasaan ku yidhi maxaqbaa in yadna ay la qabo, ana aad ii timaado duhur iyo casar 2 saacadood aad qabto. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, waynu ku heshiinay, haddaad ka baxdo heshiis kale aynu galanaa, dhib ma laha. Markaasaan ku yidhi anigu heshiiskan heshiis ku soconayo ma eka. Maxaan ku dhahdaa haddaad halkaa ma aragtay xataa wiigii waa 4, wiigu waa 7, 3 aniga la joog, 4 reerkaaga la joog. Cabdiqaadir wuxuu yidhi dhegeyso, sidaynu ku heshiinay waxaan ka bedelayo male, haddii aadan 2 saacadood habi ku ahayn, warqad baan diyaar kuu lahaa, warqadadan diyaar kuu lahaa. Reerkaygu inuu burburo ma rabo, xaaskaygu inay masarto ma rabo, intii xaaskaygu masiri lahayd adaa baxaya. Subxaanallah, inaa lillaahi wa inaa raajicuun. Qacba ka yeedhay taas miro nooca maalintii loo gurgurto ku soco. Waa kaygu yidhi may haddii saa noqoto inaan ku furo weeyaan, may baan ku dhahay furine iska tag waaye 2 saacadood, laakiin iiga yar badi, waxaad iiga dhigtaa ilaa makhribka oo kale. Haye, balaaya ilaa maqribka kaaga dhigta. Yaa, ku soco. Adigu Cabdiqaadirow, ninkii xoogay maaragtay uu kala yar kacayo, shaqooyinkii baa ku yar adkaadayo, isaguyo fikirayaan arkayo, maxaan ku raadaa wuxuu dee kiraduu bixin jirayo, kiradiyo 2 bilood maaragtay ninkii la soo hadlayo, adeer salaamu calaykum, calaykum asalaam, adeer kiradii ninkii 2 bilood ma bixin. Waaniga wacay oo xabi kirada inaga bixin jirteen ma iska daysay? De biil ima siiyo, kirada bes uu iga bixiyaa markaa. Oo biil kuma siiyo? Biil ima siiyo, xagu iga siiya, waan shaqaystaa. A'uudhu billaah, adkaata. Biil ima siiyo, laakiinse maxaa ku kiradu naga bixiyaa? Kiradiina 2 bilood u dambeysay maba bixin. Waaniga la hadlay, waaniga ku xabi maxaa kugu dhacay? Deen kiradii 2 biloodna kama awalba kiradaas naga bixin jirtee? Markaasuu noo kala kacsanay, waxba ma hayo. Anigii waa fikriya telefoonkayga daa waa ka 2 wiigba salaamu calaykum, 2 saacadood xataa ma hayo. Subxaanallah, subxaanallah. Haye, waaniga kuuri masaas ahaa Cabdiqaadirow, dahabkaygii oo dee waxaan ku dhahday in ii hadhay inaan mar dambe iibsaday markaan shaqaystay ayaan gebigiisiiba soo goray. Waxaan ku yidhi deyni teleg baa lagugu leeyahay, sidee u kala kacday? Barwarkaaga isii ii waran. Waa kaygu yidhi waxa laygu leeyahay
سديت كوني شن بقلو دولار هاي وانا سديت كوني شن تي بقلو دولار وحن هيي يهك بدن هيي يدهب كي يوحي بنتن اي بي اي اينو ديبي انكوري نلوش عادي هرين اكو صور نقطه ايا من دونية واو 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 فريد سمرت كاتيغا مركاسو كليتي بقن عسانيغا قبل دو وين حاج شي هذا سي سوا هاي سو ما شاء الله كسو ادي اد ان وحان كوري وا كا ايغا قاتاي وا كم حان كوره هذا الا يا مخرب كي ايغا دغاي هبي لا ايغا مدغن وليا الا مخرب كي والله ايغا دغاي ظهر كا بعد الظهر الى يوم مخرب كا ان عبد القادر وا كايغو يراهدا ان كردي ريركا كلي ويغو تاغنتاي بشن الى لعق بيغو ددميه اودغايغو قشي دوا اودغايغي كردي ريركو ايغو تاغنتاي بخي كان كلا بخي ان اسو اديق ان مخان كو راهدا ان ماركو غاريغيسي ان كو سو اديغنينو ان الى يا لبدا ريربا دي حبيبي لبدا ريربا دي هكل ريمين هيا واي هي واخ كاستو فرحاد قلين يا عبد القادر فرحاد حاجه كشغلينتها صوم ماركا ها واخ كاستو كفر حسين ديار بان لاهي ما شاء الله الى هو هبل حسن كو ودغ ما ودعي ما يدين دعي هبل كو صاوا عبد القادر ان واخا دعدي هدي كدب وحو سميه ماركا انا ماركا مخان بخيا بلبل نا وخان بخيا لبدا كربا لكن بل كاستا لبدا راشين اي لبدا رير كو فيلان نوع اي تهيبا يا اني غا بخيا هاي ادو حد عدي هلكي با مخان كو دحدا ان دي كو ري واي هي دي سا تحي ان انا بخينيه انت ما عرفتي ان كورن بزنس كاغي وخ ما كو سو هاغاغين ما يهدر و سو فيعنانا سا و سو كبعسا وا كان وا سيدان عبد القادر واني كو دا حبينكي دمبه ان وخان دونيا انو مكا وحن سيده دكامو مارما نينكني مركا لعق تي لعق بو يغو برتي غمو مارما واني كووري اني وحان ربا ان دي حبينكي ادي تماادو او مخان كو دحدا اني غوداس وخبا اسمي ديرين الاهي كبا سيدان حق ماها تي اي كال حبينكي غي حبينكي دان بلبه حبين لبه حبين بس صدح صدح هي واك ديدي واك يقول مايا سيدان السحال ما نقنصو gabadhaas haaskayga ha soo qaadin sharci iyo khayr toona ku soo qaadin afaarheeda ka bax hadaan la soo qaado Cabdi Qaadir oo jid uu is bedelayaaba haa subhanallah oo leewana raga wallah ninka gurigiisa ilaashanaya wadaa ogolaaday ku socdaan yaraday oo lagu baahan yahay adigoo kale malee maqla هاي عبد القادر ان وحا دعدي انيغو ما عرفتي دي سيدي او ديدن هي انو نان سلاي هي دي انت هبين رادين سلاد ما مالنتنا ويدا ادو هبين بات رادين ساي اما مالنتنا ان بسار ويدا اسكدا ايام حنكو رحدا قبل با ماركا وحي سميسا عبد القادر دبي علاقه دي ايغا كانت انو دي باسبور ملهي ان هنديه دبي ان دروع دا هنديان درسدا دبي دركه يار عرورتان درسدا ان مخان كو دحدا وحيالها سو دن marka meheradaydana en wiil ba ii haya iyo aniga wada hayna qadro gabadhisan kula haade ma aragtay ena walaalay lacag badan bay marka gabadhu igu leedahay oo dhar ala dhar jay dhaw dhar oo kala dadmay ay keentay alaabo ay lacagtooda igu leedahay dee tan waa taygu tirnaade walaal lacagteedii baan rabaa sidaan de telefoonka gabadha kama qabto ila naag lacag lagu leeyahay baan hay waxaan islaayay hagbadu hal mar markay ku soo gadaad gabadha siisid lix bilood baan ka dhiman hagbadi waa ta gabadheedo lagu heeda ku lugaynaysay timi waaniga ku urna hadal anigu lacag ma hayo meheradii de waqti xumaan iskaga jirna iga sub waa taaga sugu weeyday Cabdi Qaadir waa ta ninkay igi raadisay nambarkiisa ay tiride naagtaada lacag baan ku leeyahay. Haa. Adigu gabadhii wuu soo kaxeeyay walaal wuxuu ku yiri in ana ma aragtay la soo hadlayayada in aniga iga warsug in laakiin gabadhaas anigu de yaa kugu yiri ma aragtay horta uu qaba. Markaas ay tiriyada ay u tiri. Haa.
أدو عبد القادر نيكي وي من أيام حد يشاكتي من أيام حد وتر إن وي قبع إن قبع داس واحد كتر هذا إما قبع وينسك كفتمي أو ما أقرحت أنا شكتي ما أقلع بس هايام عبد القادر أو قبع دي أدو وان سكلا كفتمي قبع دي ويتمي وحي قتري نا إن سوني قد دي نيكي قلت كان كوري قبع دي لعكتي دي إما ركتي وحي قوري دي قبع دي أصحابنا ويسكو في عنا هما بقى بمحاكي تشرا نعم أرونتي سبان كور الله قم بقى بابا نعم أنا كوان شعلها وحنا الله ما قابو هيا عبد القادر وقت ما كان شوقني ننكي إن محن كور هذا العقتي قبل دي شووسي إن محن كور قبل دي ننكي هوستي كهشيين هذا قبل العقتي كل حي هيا هوستي كهشيين ووضع الشاكستان قبل العقمة ويديسو وحبقي ما ويديسو شوق ماله way faraxsantahay waa caadi habeenkii maxaan ku raahdaa in waxay sameysaa habeenkii way ii timaadaa ayadoo faraxsan casheer baa ii soo qaadaa in adigu marna way iska tagtaa waxay doonataa in safaradeedii in gobolko dhan baa gabadha laga yaqaanay safaradaas ay keentay oo dadka meherada haysto dhan bay u keentay Cabdiqaadir oo gabadhii waxay ii timi maanta dambe xamila subhanallah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gabadhii xamila markay tiban kuna ayaahay in mamidaas la safartaan baad heshay bal warkaysi waxay tirbisin kasoonigi guursaday baalnino khataro adiyaabto in maxaan ku dhahdaa dhowr safarna uu ba ii raacayba ninkaani soo tinseeya baa saboorkan uga soo dhameeyay dee waxay tiri anoo hani ma ku jiraan shaqadeedana ku jiraa saaxiib chief ocha sheekada way ka weyntahay na wala ninku waa ayo ala iska ogaan doonaa degdegi Cabdiqaadir oo ninkii labadii magarana saayay labadii duhur labadii debacda duhurka labadii saacadood oo duhurka ahaydna iyadii baaba qaadatayba wayba jiqsatay hoteladaasayba intayr la tagaa hoteladaasay kula baashaasa hoteladaasay maaragtay la degtaa aniga ninkii markaan waayay meel aliyey meel uu ka baxay ما لبدي ساعنا لبدي ساعنا والله وقعدت يا لبدي ساعة دول حتى هوتيل بلس لدقين يحي سبحان الله إذا كنت بضان حقا تشوفتها المركة قياس سيارة دي سورة ديني يا وين شوفني إن واحد عدي عبد القادر وحاسني مع من عياريو sheekadi ma arte gabdhii waanu sheeg sheegayo wakaaso ninkaas ay qabo warqadeedii ma raba reerahoodii maxaygoodii iga ma ahayn aan warqad doonayo waan ninkan naagtiisa ha ogaato gabadhii socona saabalka iga soo gashay oo waxaan ku weydiiyay hey arintee maxaa ka jira arintee baan ku wari ma ninkan ha dee ninkan afar baa loo beenay wii qabaa ya afar baa loo beenay wii qabaa miyuu ku qabaa ha way habiitr Cabd Qaadir oo iska baxday gabadhii deninkii mooyi waxay arintooda ku dambeysay anigu ii yimi maxaad u ii yimi waxay ku dhageyso labadaadii duhurnimana waa isku qoonsatay ma garat oo ku soo socday waa ku iman lahaa waa mashquul sana laakiin xaaskiga reerkayga aad ugu dirtay warqadaadi wataa هاي ورقه هذا قاعده وريال عاكتين تالي كدان كوغلها تانك يهونا وريال عاكتين تالي كان كوغلها وريال عاكتين دي وريال محادسة ايقو قلسة ناو حولي وكاسة قاعده هاي عبدو قادرو ننكي ويقتقي قاعدنا ما هيو وحنا ما هيو هل كانان كأرضي ان وحان سوء وقادي ناكتي oo ma aragtay markii dambe guursaday saaxiibadayna ahayd de ganacsatadana ahayd ee adduunka xulisay halkii baa maxaan ku raahdaa antiina soo ogaaday waa aniga intaan orday anoo gabgable oo maxaan ku raahdaa ayad mudinaag waalan inaan ahay oo gabadha gurigeedii tagay naaya aniga maynu kaliya qabaad moode heblaayan uu qaba kana uu qabanaa wuxuu doonaa qaba guriga noo dhaafayn tir ya waa aniga ku naaya heblaayan uu qaba kaliya buu qabaad moode ninkaaga ma aragtay meeshuu tagaba aanan in irmaaneeyaha ee xaamil anigu ilmaba uma dhalin ee xaamilada
يا أركتي نعود في الدونة بها قبي بيترية نوغا بحقور جيجا أقول جيجا هنگا إيمان وصخة دي هاي عبد القادر وان سكاجا إيميو عبد القادر وان سكاجا إيمي تيبا إيتيبي نايا وحمكوش يا جمحاد أفارة هي جوكا شا برتال عكتي دي دي نا صاحبي قرها لنقوان مصيرا لعقنا ما هي إلهي ما قدر شي قرها لنقو لعقت هيدي عبد القادر وانو دياريي لكن وحان سيد بالدهور تاو لعقت من سكوير دشي عبد القادر صاحي وان إذا قرها لنقو وان كوري عبد القادر وهاوين كدمان فكر نايا حي نينكو سو لعق موش علين لعقت ها تنصين لهي إساق ماسيس كبادا كوغولا يا نينكو سو لعقت ها موش علا هاي نينكو سو عشو لبادا ناقود بكرا نحبح واو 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 ما شاء الله واو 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 ورعا واو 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 ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله إله واو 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 قادر واو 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 een maxaan ku raadaa waligeed yaa lihid baan maarti la kala tigi jiray waan isku soo noqon karnaa waan kala tigi karnaa een maxaan ku raaxdaa de inaan kula hadlaan rabaa haa de meheriga doonaysid waan ku siinayaa laakiin de maxaad kula igala hadashaa maana adiga meher ku weydiinaya meher kuma weydiinaya ma waali marka meher ku weydiinaya guriga isku keenke haa waakay ugu yiri in guriga kugu ma imanayay banaanka uu soo baxay waxay garabtid aan ogaaday u ka shakiiba ha abdu qadir oo lacagti ma intan cash ka soo dhigay dollar intan ka soo dhigay gacanta ku soo qabtay ayaa anoo gacanta saa ugu wata ayaa maxan ku raadaa gaariga aan ku rihay fiican tahay khayro lacagti ma tusayaa ma kasan ku yiri حبيبي وحان ربا إناد ما عرقتي بيسنس كاغو كور نقضو لعاك تنقو غوطرو إن دين تسان كو غوريان كافر حيو ما شاء الله تبارك الله هيا أنت قادرو فرحية مركو عاركي واكا سوو ديگا ما هي إنا ماري غورغان كو وضاشا كيسان ناي هيا غورغي مركان كو وضاشا كيسان عن كور مايا رجعتو لحبيبي رجعتو واكا ورئيسا وحاني رجعتو واكا ورئيسا عبد القادر لبنين بمركب دع وعي إن حاس كي جون سكوير دعنا يو تلقت بيجا فكته رجعت بانية وحد ينقطان نقطان دي إن مرخاتنا ينقطان نقطة دي وقع هاي ما شاء الله فريد سمورد فريد كده أنت أمسين قبل أنا فريد تي أو أنت تعبت أنت أمسين أنت قن تاي قصر كتابت أنا فريد بان تعبت كله رجع قبل أنا فريد هتعبتان كسا قبل أنا كايلها وصوبه انت لا جبد الوا فريد واحد تعبان انسان ادوي راهي كويد ماي قسلكا انت لا ودقن او انت تعبان انسان كسعوغا سي عبد القادر او حدا عدي انا ما عرفت او مرتي دمبي يقول يوري ان اوكي هبين كي وبيلا جوغي هبي لبايت كي وبيلا جوغي حاسكي سي وحو كو يوري ان شير دغدغ يو وحبان تغيو ان ميد هبلايان كسو نقنيا يو هدان ايمان وايو ان بلبا هبين ما كو مقلانيا هدي كلا نبري وان كسو بخيا هرتي waan kuu soo sheegay laakiin kula caawa halkaasaan ku maqanahay sida xabiib dib ma laha cabduqaadir oo halkii baan laba habeen isla joognay maalmihii dambe oo dhan intuu maaragtay barqadii buu yimaadaa duhurku iga tagaa hadduu doono makhribku yimaadaa ilaa sagaalku iga tagaa bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ku uri lotery wiif talaq ilaa naagaa waqti la siin baan awal ahaa oo meel ay lotery ku xareysa aan garanaynin يساو حريصة تونة إيه محن كورا ظهر يا عصر أنت ورا حريصة كورا لها هي جديدة إن أدوه لو تري من حري ها أتقادر السيد بنس أتقادر السيد بنس قبل لو تري بن حري هل كي بام حن كورا حدا إن مركان ولا عها مهردي وين هين كروي إن مركان دقف عن هايس هين كرين إن معرت أصلا لهين وهاينا تويكت بدن تهاي inuu maaragtay sidii qofkii lahaa u hayo aduu meheradii waa iscuntay wuu kacay
inankii yaraa meheradii wuxuuba ka iibsaday bahal yaroo tagsiya tuug weyn buu igu noqday. Maxaan ku dhahdaa wixii way kala kaceen. Meheradii heer baa waxay gaadhay intii yarada xanuunsanayeen walaacayay in ay noqotoba ay kirada iska bixin kari weydo. Waa meheradaadi? Haa. Haa. Meheradii waa iska soo xiray aniga ku yidhi uur baan leeyahay meheradii maaragtay de iska bixin kari weyday kiradii waan iska xirayaa alaabtana waan ku dhex iibinayaa qof baan ka wada iibinayaa marka dee xabiib saa noola soco kirada naga bixi ma uur baa leedahay haa ilaahay waan ku dhaarshay haa wacada misan kur haa wallaahi markaasan ku miyaad ka naxday wuuhi maya kama nixine ilaah wuri sharuntaa ii sheegtay haygu ciyaari waa ka dhakhtar halkan isla cararnay israacnay dhakhtar u tagnay uurkii soo xaqiijiyey mar alihii markuu uurkii soo xaqiijiyey wuxuu u malaha kiradaanaa kaa bixinaya ha warwarin awalbaanaa bixin jiray maaragtay dee waxba ha warwarin waayahay cabduqaadirow meherada kudii baan iskugu iibiyey wixii yar alaabta dhex taallay gurigii baan iska soo dhex jiibsaday hal mar baan telefoonkiisii laba telefoon uu watay laba lambar iyo facebookii iyo meel kasta blog yaa facebookii iyo laba lambar uu haystay iyo wixiiba hal mar buu blogii ka saara waa aniga markaa saddex bilood meel uu ka baxay waayey gurigii la iga saaray rafaaday gurigii alaabtii taala iibiyey halkan maxaan ku dhahdaa xaafadeena deriskayga oo xoogay naga durugsan qolka kiraystay qolkii ilaa iyo saddex bilood aan bixiyey lacagtii alaabtii aan ku iibiyey ayaan dee maanta dama gurigiisi ka raadiyaan oo xaamilaa gurigiisi markaan ka raadiyey baan ku yidhi ima furin hadduu ifurayna wuu igu soo noqday oo intaana cadad bixin buu rajactu ii yidhi haddana uur baan leeyahay wax aliya waxaan sameeyo ma aqaani saaxiibaday baa tahay cagahaan ku haystaa waan kaa khaldamay hadeertani way dhacday waan ku baryayaa ila hadal waata tiri idhegeyso gurigayga iga bax labaatan hadduu guursa aniga xataa waxba igama gelin habeenna igama maqnaado maalinna igama maqnaado meeshii lagugu wareeyaadaa yaqaan xilligu ku yimaadaadaa yaqaan hadduu dharagdhacsi iyo cuwaaf kugu yimaado daada halkaas dhigay cabduqaadirow qolkiina kiradii waan iska bixin kari weyday aniga waan sakaraaday bilaa dhiig baan noqday dhakhtarkaa lay dhigay aniga iyo caruurtii oo maxaan kuu dhahdaa iskaga socona gabadha albaabkeeda baan soo hor istaagay waxaan ku wuri meel aliya meel aan maaragtay kaloo aan taga ma haysto saaxiibaday baa tahay waan ku baryayaa intaan maaragtay wuxuun dee aan fiicnaanayo aan gurigaaga joogo ma gabadha saaxiibka haydeen haa acuudu billah hablo ma soo dhaweyn leydeen markaa gabadhii ninkaa kaa qaadatay saa kugu samaysay ma soo dhaweyn leydeen waa tii ninka haddaa kaa qaaday ogowyaa waa saaxiibadii waan soo dhaweyn laa waa oohinta weligii ma soo dhaweyn waa qosolka qumayada ku soco cabduqaadir markaan maalin dhan halkaa ka ooyayey caruurtii qaracantay rafaaday maxaan ku dhahdaa ayay naxaraysay shaqaalihii way eriday waxay tiri dhegayso booska shaqaalaha gal waan gelayaabaani wax aliya waxa jeceshay waan kuu qabanayaa haddaad aniga caruurtaa qol aadna siisaan seexano cabduqaadirow intii aan ka dhalayey gabadhaa jikadaan ugu jiray cunto un baan karinayey intiiaankadhalayeyun baan qabanayey de yacni anigu dee horta waxyaala xun waan sameeyey oo saaxiibadda waan khiyaanay ayada qudheedu aargoosi xun bay igu samaysay jaariyad bay iga dhigatay way ibahdishay way isilcisay meel aan tegama haysan adigu markaan umulay ilmihii yaraa gabadh buu ahaa gabadhii yareed markay toddoba cisho joogtay bayba iska dhimatay oo guriga in badan guriga dhexdiisaan ku fooshay markii dambe adigu ayay igu yeedhay maxaan ku dhahdaa umuliso
oo ilmaha yar maaragtay caloosheeday ku dhex dhimatay. Waxaan leeyahay markii saal ay iga soo saaray 7 bishii joogtay bay dhimatay 7 bisho, adigu kadib markayna tira dhimatay iskaga soo tegey. Adigu reer baan jaariyad u noqday, caruurtaydii maxaan ku dhahdaa qol yar baan iska karaystay, gabadhii waan iskaga soo baxay. Adigu ninkiibaa dib adigu iga caawiyey oo igu yiri walaalay warqadaha warqadaadi wataa, meherkaad igu lahaydna wataa, gurigaana maxaan ku idhaahdaa 6 bilood ugu horeysaan kaa caawinaya, dee waa noloshaada wado. Cabdiqaadirow dib baan usoo kabtay, waan shaqaystay, maxaan ku idhaahdaa caruurteedii waa ii waaweynaatay, nolosheedii labadeeda lugood baan dib ugu istaagay. Maxaan ku idhaahdaa guri baan iibsaday, kaale arag baan noqday, nin dambena maa shukaansan. Hadda markii aan guri dhistay hagaajistay oo kaale arag noqday oo maxaan ku leh bakhaar baan markaa furtay oo gooshadii ku war furtay oo gaari baan iibsaday. Cabdiqaadirow hadda ayuu ninkii intuu isoo wacay wuxuu igu yiri nafsi bay helay, wax kastoo maaragtay aan xumeeyey waan saxayaa, wax walbana maaragtay itijaabi, si kasta itijaabi, wakaan kugu soo noqdo. Gabadhaydii hore xaaskii waan kala tagnay, maxaan ku idhaahdaa dee walaalay macaane khaladkuna waa dhaca, adba intaasoo khalad baad samaysay, dee khaladkuna ma wada qaybsamaan, waan ku baryaya aan kuu soo laabto. Haye Cabdiqaadirow, waa markaan hadda 8 sano kadib uu arkay inaan gaari iibsaday, guri iibsaday, nolosheedu ishaysato, caruurtii iga kortay, anigu dib jiim u yar galay, kaala arag iska dhigay, ayuu doonayaa haddeer inuu nolosha kala kiciyaaba la yidhaahday. Nolosha markay iskuulka fadhiisataba saasuu ii kala kiciya. Waxaan ku wariyaa kala kiciye, mana doonaysa inaad kala kiciso? Yaa war kuma doonayo oo nin ma doonayo oo nin dhan waan iska ilaaway oo maskaxdeeda waan ka saaray oo waxaas ma jiraan gabadhii. Laakiin run buu ka sheegay, gabadhii way kala tageen oo caruurteedii bay adna haysataa, isagiina meelahaasu iska socsocdaa. Akhiiran tagsiiluu ku dambeeyey Cabdiqaadirow, xataa maalin suuqa weyn aan u socdo gaarigayga ka imi, tagsi istaajista waaba isagii, markaan meeshii kore baan arkay inuu isagii yahay. Tagsiilow halkan istaaji baanina walaali maxaad inay madiila hadashido ilaa ay ka baqdido. Bar waxaas ma jiraan baa kuli deyn baa ma kugula miska keenisa ma ku xiran ma raalihaw raalihaw. Cabdiqaadirow ninkii horta aniguna waa khaldanaa, isaguna wuu khaldanaa. Xoolahaygii intuu gurta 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 igu khiyaami jiray, maxaan ku dhahdaa shalmaad raacna wuu iska ahaa, anigu qudhaydu markasta meel khaldan baa wax ka eegi jiray, dakhaladku waa noo qaybsan yahay. Marka anyway anigii noloshu way ii hagaagtay, laakiin isaguu ka dhacay. Thank you guys. Thank you. Hablow badan baa saa sameeya. Hablow dadka idin soo dhaweeya, guryaha idin soo dhaweeya, xaalada ha ku jeexjeexina fadlan. Okay, waqtiguna inagu yaryahay, sheekadii caawa aan bilaabinayna waan sii deynayna caawa. Faadama, ma maqashaa tamaandho?